aqoon-yahan maxamuud cabdiraxmaan cali oo hore u ahaa gudoomiyihii qurba joogta qaranka Soomaaliland haatan gobolka Togdheer ka bilaabay binaynta wax soo saarka beeraha manaafacaad kale ee dalka ayaa maanta waraysi uu siinayay telefishinka Ariel waxa uu ku dhaliilay saamiga gobolada barigu ay ku yeeshaan sanduuqa horumarinta Soomaaliland. anigu dadka jecel baan aaminsanahay horumarka wax la yiraahdo aaminsan dalkeena in la dhiso wasiirka ku-xigeenka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta waxay yimaadeen maalin dhaweyd magaalada gobolka Togdheer way yimaadeen iyagoo barnaamijyadii Somaliland Development Fund ama sanduuqa horumarinta Somaliland mashaariicdii lagu sameeyay ka hadlaya taasoo maalin dhaweyd uu soo qaaday maayarkeenu magaalada soo qaaday inaan inta gobolada bariga aan wax badan laga siinin waxyaabaha aanu doonayno wax ka mid ah waan ku raacsan horta maayarka waxyaabaha qaabka uu soo jeediyay ahaa in aan gobolada bariga ahmiyad la saarin qorsheyno waa laba qorsheyn hore loo qorsheeyay iyo qorsheyn dambe loo qorsheyn doono waxna in la kala saaray la qaatay qofka siyaasiga ama mas'uulka ahina inuu ogolaado haday wax qaldameen iyo hadii qorshaha qaldanaa dabadna la yiraahdo qorshe dambe dib loogu noqonaya ma wanaagsanaa in la yiraahdo maartay meel aan waxba lagu bixinin ama waxba lagu qabanin waxba lagu qabtay sanduuqa la yiraahdo Somaliland Development Fund waxa soo saaray aynu ka aqbalay markii uu inoo soo jeediyay ninkii lawyer-ka ahaa Ingiriiska ahaa inay Somaliland maadaama aan dal ictiraafsay aan ahayn in la sameeyo sanduuqa la yiraahdo sanduuqa horumarinta oo Somaliland wada leedahay sanduuqa markii gobolada dalka la yiri waa lagu horumarinayaa kulli hay'ado badan oo gobolada bariga ka shaqeyn jiray way ka guureen oo sidii tan dhakhtarka Barcooba joogi jirtay MSF waa ka guurtay way hay'adihii wax siin jiray Defid iyo Siida iyo maxaa Danida la oran jiray hay'adaha deeq-bixiyaasha imika kamid sanduuqa Development Fund kamid ah wax weeye ma ay helin maxaa la yiraahdaa macaawinka ay ka heli jireen dalalka ka heli jireen waxa uu wareegtay Somaliland Development Fund waxaan markaa uga fadhinaa ama uga soconay intayada maartay bahalka laftiisa wax ka ogeyd in si aqooneed loo daro oo qaabka loo dhigayo ama qaabka loogu horumarinayo dalka aanu noqonin qaab inta loo yeero maxaa la yiraahdaa hay'ad loo yeero dabada dadka la yiraahdo dalbada sida maxaa la yiraahdaa kii hay'adahan kale caalamiga ah ee maxaa la yiraahdaa World Bank iyo looga dalbado maxaa la yiraahdaa 330 isduwaj gobolada jooga madaxweyne ama wasiir horta looma kordhin mushaar $100 qaata سدوها سبورتك يسدوها بيرها يسدوها عافمات والله جاي سدوها شقار كودنا كيرا سريان لكن يسدوه ممكن $100 بقى تلفت سدح صدق يسدوه لفتوده عرقابة شوقي برعد شوقي لا أنا شوقي دورت مشاعر كفر إنه يجي لفتوده ما يستاهل aqoon-yahan maxamuud cabdiraxmaan cali sidoo kale wuxuu walaac ka muujiyay marxaladda uu ku sugan yahay isbitaalka weyn ee magaalada Burco waxaana uu tilmaamay in uu mudan yahay in wax laga qabto waliba dhakhtarkii Mande dhakhtarkii waalida ahaa dhakhtarkii Burco ugu horeeyay qurba joog u dhisay 7 sanadood cid kale wareegta ma helin 7 sanadood cid kale wareegta budgetka uu baahan yahay malaa $35,000 ma aha sanadkii marka dhakhtar la sii kordhiyay la doonayo la habeeyo laakiin hadii la yiraahdo maanta qorsheynta kuma jirayo ma gelayo oo dhakhtarka Burco qorsheynta ma gelayo kuma jirayo ma Somaliland Development Fund kaliya hadii 350 milyan ee dawladda lafteedii baan qorsheynteeda kaga jirin budgetkeedii kaga jirin marka lafteedu waxa weeye qofkii waalaa iyo qofkii agoonta ahaa iyo qofkii maxaa la yiraahdaa kaliya fadhiisteen waxba iyo qofkii caafimaadka qabay doonuu shaqeystaa waxba wax la keenay Hargeysa la keenay oo la suu keenay dalka la suu keenay gabagabadii aqoon-yahan maxamuud cabdiraxmaan cali waxa uu soo bandhigay warbixin ay golaha wakiiladu soo saareen sanadii 2016 taasoo ay ku soo qaateen goobaha waxbarasho ee gobolka Togdheer hadda waxa gacanteeda ku jira golaha wakiilada Somaliland 2016 gudida ay soo direen ayaa halka imka gacanteeda ku jira oo Cabdiraxmaan iyo ay wadeen waxa ay gaadheen oo soo wada eegeen iskuulada gobolka ay soo eegeen waxa soo eegeen caafimaadka gobolka soo eegeen waxa soo eegeen maxaa la yiraahdaa oo ay u qaabilsanaayeen oo ay ku dhawaaqeen Burco waa meesha ugu liidata xagga waxbarashada Somaliland iyagoo markaa lafteedu imka halkan taabanayo eegaya waxbarashada gobolka Togdheer waxa ay maamushaa waxbarashada gobolka Laascaanood maxaa la yiraahdaa Sool Bohodle waxbarashada gobolka la yiraahdo maxaa la yiraahdaa Oodweyne oo wali ay hoos yimaadaan maxaa la yiraahdaa halkan wax loogu soo wada diro iskuulada ku yaal iyo tirada ku yaal waa la ogyahay waa la garanaya waxa la yiraahdaa ardaydu say u fadhido iyo kursiga jabay iyo miiska jabay iyo imisa fadhiistay Burco markii 1999kii 13 iskuul iyo dhakhtarka weyn iyada dhamaystiratay oo Florideedii wixii samaysatay maxamed xasan diiriye maxamed joker telefishinka caalamiga Ariel TV magaalada Burco